وطهي دغستيا شاقيمه هي قدرنت نغا ود مدن او هلكا اد نغا دغيسنيسانا ويدا عدا عودكي اس اس سي خاتمه واد كا دغستان موجوده اف ام تا ستيت ستيت دي ستيت اف ام وحا سي توسا خدك او جيره احمد غاب وا افينكا جماهيرته غوبل كسراغ احمد سو دوو بل واحد و بخي نغا سيسا وركي غو دميهي مغالدا عير غابو يو غوبل كسراغ وحان اوغنهي دلكي سلمان عير غابو حالة ديدا وو بدلي جماهير تيو قودهان حوغا جيسي سينا وحيو ديار قروبين اما ان كدد كودا سيدا يو حقيقين لهاية وحان اوغنهي دعدوي انكي شالي دعاي يني ساكا كدن بيسي نين قنع صدا وهبيل كيسي عنتظا فرانا يا اللي قهر توقتي حالي نما قالة بندو لصاري عدة سارتنا يسومان لان تهي ساكن اينكي ugu horeeyay salaad subax markii laga soo baxay doonay dukaan inuu furto een hoteelkiisa cuntada lagu toogtay muuse guud ahaan waan ka tacsiyeeynaa intii shalay dhimatayna waan ka tacsiyeeynaa shalay waxay soo qaaday dabley hubaysan ayaa soo weeraray toga goof dushiisa ay hadda ku gabanayaan baa laga soo abaabulay waxaan ognahay ciidamada maleeshiyada muuse xukumo ee gooni goosad togo goof madaxiisa ayaa xoga ciidana ku gabanaya dhanka kale magaalada ceergaabo gudaheedana waxa noognahay dadweynuhu inay magaaladooda gacanta ku hayaan nin walba gurigiisa ku sugan yahay si degan ugu sugan yahay waxaan leenahay dadweynaha iyo guud ahaan dadka reer ceergaabo qof banaanka u bixi kara ma jiro guriyihiina ilaahay baa idinku ilaashanaya qof walibana saacadiisu dhimanaya deganaansha muujiya ammaankiina ilaahay baa ilaalinaya dhanka kalena saacad walba waxaan ka wada soconaynaa xaaladda ceergaabo ay ugu horeeyso korontadii oo la jiray hadda la soo celiyay meesha hadba xaaladdu sidii ay noqoto tilmaamaha iyo fariimaha amnigana insha Allah ana laga warsugo anaga ayaa fari doona ciidankuna si dhow bay xoog geysay hadda ay rula socdaan amaanka ceergaabana hareeraha iyaga ayaa gacanta ku haya inta yare dhowrka gaari ee cabsigelinta ee kaantaroolada magaalada hoosteeda yaalana waanu ka warqabnaa waxaanu leenahay inamadaasi inaan waliba gurigiisi ha ku laabto meel aanu lahayn iyo beer aanu lahayn ma fadhin karo waa in yaroo firxada intaasina waxaanu rajaynaynaa in caqligu uu soo noqdo insha Allah biidmillaahi kariim dadkaana ay gadoominta ka qaadaan iyo waxa ay ku hawlan yihiin ceergaabo dad kale waxaan ku baaqayaa cid ay doontaan ma noqdeen ceergaabo waxa lagu wada joogi karaa isafgarad iyo sida loogu wada noolaanayo laakiin caalanka goonigoosad kama shaqeyn doon insha Allah biidmillaahi kariim waa tahay axmedow maxay tahay ujeedada ka dambeysa in xilligan dagaalkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka ee Soomaaliland ujeedada uu dagaalka u soo qaaday ee dadka u leenaya dagaal ma aha ee sidani waa gorille waa jabhad buu ninkii noqday dhigi dadka dadweynaha oo madaxduubka la saacanood ku leen jireena waxaad moodayn ceer gaabo dadka dhigiisa lagu xalaashanayo marba shaad baa la xidnaa dadka guriyahooda si loo weeraro ujeedadu waxa weeye waa ninkani waa wuxuu qabatimay dhiga dad shacab in la laayo anagu waxaanu ka xishoonay ceer gaabo oo aan ognahay inuu wiilashii yar yara farxadka goocada ka yaacay oo hareeraha ka dhigay inaan sheegno si aan fidmo iyo dagaal u dhicin laakiin isaga ayaa bilaabay waxaan ku celinayaa mar labaad wiilasha yaryar ee ceer gaabo sukadeeda dhowrka gaari ku haysta war haddii magaalo la gadoomiyo hareeraha laga fadhiisto caqligiinu waa inuu shaqeeyaa waxa lay sheegay ragga ciidanka xukuma mid ka mida wiilashiisii inuu goota cadde maalinta kaga soo cararay waxaan ugu baaqayaa cidna ceer gaabo xukuma xukumi karta annaga go'aanka iyagu waxa weeye in dadku xorriyadooda ku wada joogaan ceer gaabo qof waliba afkaartiisa lagu ixtiraamo aan qofna qof xoog u adeegsan karin qofna qof calan aanu rabin oo gooni-goosada waliba ku dhacan annagu ma oran dadka sita calanka gooni-goosadka Soomaaliland xoog baa SSC ku xukumaysa haddaanu oranayno 25kii August markii aanu ciidamada iyo jamaahiirta la xakameynayay baan oran lahayn si buuxda ceer gaabo gacan ku haynteeda taga haddeerna cabsi nagama hayso waxaanu laakiin annagu ixtiraamaynaa rabitaanka dadweynaha ceer gaabo ku wada nool inay si miyir qabta uga wada hadlaan iyagu ceer gaabo gebiley wiilka jooga ma fahmi karo duruufta ceer gaabo ceer gaabo xoog cidina cid kuma xukumi karto weliba dadka fakerka gurucan xambaarsani waa 1200 saxaafadda waxaan u sheegaynaa inay waxa ay gudbinaysaa noqoto wax dhab ah oo ummaddu leedahay
وطاي أحمد وحنا كور قمنا إن ما أنتي حلين مملكة الصومال لان والشيجين وكؤيديين إنه هوشن دولت فدر على الصومالية دبده كريح بس وكيل ويا أحمد كراش أنت أسمح كتيرة دوت أه دولت فدر على كقدم بيسا ودوت رقيصة أوتشابن ومشرة هبابين كؤدد كودة عقل جدد كودة إنه وح أوسو جدبيان إنه كلاح شو هذا بيه لكن أنا قاعد كنت وشيجين وحوي dawladda federaalka iyo ahmed karash rag ay leeyihiin waa iska kaashanayaan maciidankooda labadii iyo badhkii guriga salmaan weeraray ayay xukumaan su'aasha in la weydiiyo fiican dadweynahoodana ay uga jawaabaan anagu kuwaas waxay leeyihiin waanu naqaanaa wax macna ana agtayada ka sameyn maayaan wiilka sidaa u hadlaya waxay ahayd inuu ceer gaaban yimaado laakiin waxaan ogahay da'da isagoo inaanu ceer gaaban aanay suqoon maalin safar inuu ku yimaado waa laga yaaba waxaan kuu sheegayaa anaga nagama dhaxayso wiil TV Hargeysa ka soo hadlaya ceer gaabo waxay ka dhaxaysaa ceer gaabo dadka u bucda oo ah gobolka Sanaag ee Ilaahay ku wada beeray meel kasta joogan degmada ceer gaabo waxay xukuntaa tuulooyinka hoos yimaada kaamanka hoos yimaada iyo gudaha ceer gaabo afkaar wadar ogolaba lagu wada joogi kara ama qof walba in afkaartiisa lagu ixtiraamo aanan hayn horena ee dawladda federaalku ciidanka magaalada xagga suuke gadoomiyay may digin maamulka SSC waajib ka saaran waxa weeye haday leeyihiin shacabka ayagaan difaacayna iyaguna dhiga shacabkooda la banaystay inay difaacaan jawaab cadna ka bixiyaan keligoodna maaha ciidanka minbaran ilaa hadaftin ilaa damal xaga ree fadhiya shacab shacabkooda la mid ah inaanay barakicin bay ka xishoonayeen laakiin kama raali aha Soomaaliland dadkooda inay guriyahooda qori la hortaagnaato iyagana waxa saaran waajibaad ah dadkooda rabitaankoodu si uu u shaqeeyo inay xurriyadda u soo celiyaan guud ahaan ciidamada waxaan u farinay midnimada taabacsan in diiga dadka midnimada u qoobanaya waajibkiina inaa ka gudutaan amaankoodana xaqiijisaan uu yahay mid idin saaran oo aan gorgortan laga geli karin wabillahi tawfiq wayahay ugu dambeyntii axmedow bulshada ku daawaneysa ereraysa si khaatimo dal iyo dowladba ka dhageysaneysa maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u direysa farriinta aan dirayaa waxa weeye ee ugu dambeysa koow in laga fogaado xadgudub qof aan dagaal ku jirin in gacantiinu gaadho jamaahiirta waa uga digaya waxaan kaloo ka digayaa oo aan u dirayaa farriinta ugu dambeysa gudaha iyo dibadda dadka ceer gaaba ku nool meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba in ay noqdaan kuwo maslaxadda ka shaqeeya oo ah in Soomaaliland ay kala baxdo meelaha ay ciidamadeedu ku sugan yihiin taasa ah guriyaha ay hortaagan yihiin ee banaanka dadweynuhu ay dhibsanayaan ee lagu toojar gareynayo waxaanay rabin inay ciidankooda kala baxaan wixii kaga sugan waa la yaqaanaa waliba gurigiisa reer ceer gaabo iyo gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqayaa ceer gaabo iyo Sanaag waxa lagu hayn karaa maslaxad laysaga yimaado oo la iswaafajiyo rabitaanka cidda leh ceer gaabo siday ugu wada noolaanaysa iyo gobolka Sanaag uma taalo cid kale waa ku celinaya dadka kale ee midnimada Soomaaliya taabacsanna waxa waajib ku ka saaran yahay rabitaanka midnimada in run laga sheego oo lagu garab istaago lagu difaaco dadka midnimada u taagan ee maalin walba dhiigooda loo qubayo sidii ay laascaanoodba u garab istaageen uma baahna in been laga sheego waxay u baahan tahay ceer gaabo in run lagu wada noolaado waxa ceer gaabo hadda ka gudubtay 30 sanadood 4 beelood caalamka Soomaaliland hoos joogta yaan lagu riyoonin inay sii hoos joogayso maanta dadka nin waliba rabitaankiisa in uu ka hirgeliyo gurigiisa ayuu diyaar u yahay waxa weeye reer ceer gaabo isma muqoonin karaan taasa xaqiiqa si aan laysu muqoonin si aan wiilal dambe inooga dhiman si aynaan u noqonin dad sida duurjoogta muruqa isku muqooniya caqligu ha shaqeeyaan leeyahay oo ah in aan cidina cid xoog ku muqoonin karin oo awood sheegan karin haddii xoog iyo lagu haysanayo xeelad gooj cadaa lagu fadhin lahaa waxaan ku baaqayaa in caqligu u soo noqdo dadka inamadaasi ka dhasheen meelaha taagtaagan in aan lagu khamaarin wiilal dambe inay iskaga keen dhintaan.
badbaadiyo dhiig dambe dadka midnimada aaminsan iyo cid kale toona dhiiggoodu inuu qubto diyaar uma nihin. Laakiin gorgortan ka geli mayno, gorgortan ka geli mayno nabadda. Nabadda iyo xasiloonidu waxay ku imanaysaa dadka oo ah kuwo ku wada nool ixtiraam iyo wada noolaansho dhab ah noloshooda sida si rasmi ah isaga kaashada, wixii ka dhexeeyana ay iskala isweydaarsadaan oo ay isu gudbin karaan wixii wanaaga iyo horumara. Laakiin cid cid ku xukumi karta rabitaankeedu inuu ka shaqeeyo halkan ma dhacayso. Waa in loo soo noqdaa caqliga oo ah wadajirka iyo wada noolaanshaha ceergaabo in la xaqiijiyo, qof walbana lagu ixtiraamo rabitaankiisa.